gudahaan dalkani kenya lixdii aruurnimo ee saaki waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo cooda ilaa 46 goobood ayay doorashadu ka bilaabatay. Waxaana haatana kula hadlayo saacad ka hor soo gebagaboobay doorashadii dalkani ka bilaabatay. Guddiga doorashada dalkani kenya oo hadla ayaa sheegay inay soo gebagabeeyeen doorashadii saaki aruurnimadii ka bilaabatay dalkani kenya, walow ay sheegeen deegaan doorasho ay horey u hakiyeen arrimo rabshado iyo arrimo mataqaana qaladaad xagga guddiga ah oo doorashadooda lagu noqonayo. Marka jawiga guud ee dalkani kenya ayaa ah mid degan. Guddiga doorashada oo hadlana waxay sheegeen inay doorashadii soo gebagabeeyeen. Suudaan, goorma laga sugayaa guddiga doorashooyinku inuu ku dhawaaqaan natiijada doorashadii dhacday maanta? Saacad ka hor buu waxaa soo gabagaboobay codbixintii mataqaanaa doorashadii saakay lixdii aruurnimo bilaabatay. Waxaa la sugayaa markii laga reebo madaxweynaha 5 sano ee soo socota xukumi doona dalkan, sida golayaasha deegaanka, barasaabyada iyo mataqaanaa xildhibaanada deegaanada mateli doona doorashadooda, si hordhaca in mataqaanaa loo ogaado cidda ku guuleysatay doorashadii maanta. Saacaddu marka ay tahay geeska Afrika 6 saac ama saqda dhexe, walow hore ay u sheegeen guddiga doorashooyinka dalkani kenya inaan lagu dhawaaqi doonin doorashada dalkani kenya ka dhacda natiijadeeda xilli habeena, iyadoo laga cabsi qabo in dalka ay ka dhacaan falal amniga lid ku ah. Waa gartay, waxaad sheegtay meel inay sheegeen guddiga doorashooyinka in doorashadeeda dib loo dhigay ama dib loogu noqon doono, maxay tahay sababtaas? Suudaani, guddiga doorashooyinka ayaa maanta bogooda rasmiga ah ee guddiga doorashooyinka dalkani kenya waxay ku shaaciyeen inay dib u dhigeen doorashada deegaanka Ceeldaas oo ah ismaamulka waqooyi bari ee dalkani kenya, sababo la xiriira dhinaca amniga iyo shaqaaqooyin ka dhacay deegaankaasi. Isla maantadani deegaanka Mombasa sidoo kale waxaa ka dhacay shaqaaqa la xiriirta arrimaha doorashada, iyadoo guddiga doorashooyinka horey ay deegaanka Mombasa dib ugu dhigeen doorashadiisa, walow aysan galabta markii ay doorashada soo gebagabeeyeen aysan shaacinin in dib loogu noqonayo natiijada, ama mataqaanaa in dib mataqaanaa aysan shaacinin waqtiga la qabanayo doorashada deegaanka Mombasa, balse ay shaaciyeen waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada deegaanka Ceeldaas oo ah maalinka biri ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10 Agoosto. Waa gartay, guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya waxay sheegeen saxaafadda waddankaasi inaysan sii samayn karin wax saadaal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Ma u hoggaansanto warbaahintu amaradaasi, mase wax oordhacahays warbaahintu binaysaa? Suudaani, ilaa haatana kula hadlayo ma jirto wax horbaca ay warbaahinada madaxa bannaan ama warbaahinada internationalka ah ee dalkani kenya ama guud ahaan caalamka ay ka qoreen oo saadaalina ku saabsan doorashadii maanta ka dhacday dalkani kenya. Guddiga doorashooyinka oo maanta hadlay ayaa sheegay ama la wadaagay saxaafadda dalkani kenya inaan la suubi karin ama mataqaanaa aysan samayn karin wax saadaalina oo ku aadan doorashadii maanta dhacday, iyadoo laga cabsi qabo in mataqaanaa dalku rabshado u galo oo mataqaanaa ay ka foojigan yihiin rabshad ka dhalata saadaalinta ay sameeyaan guddiga doorashooyinka. Sidoo kale, Suudaani, guddiga doorashooyinka maanta markii ay hadleen waxay shaaciyeen in dadka kenyatiga ama dadkii isdiiwaan geliyey ee rabay inay codeeyaan ay ahaayeen 22 milyan oo ruux, balse ay doorashadani codeeyeen 12 kun oo ruux. 56% doorashada waa la codeeyey, saas ayay guddigu ku xireen. Walow ay jiraan, saan hore kuugu sheegaba, deegaano la filayo inay shaaciyaan iyo kuwa ay shaaciyeen oo laga yaabo in natiijadooda lagu laabto, codotirintii ayaana haatan ka socotaa xarumihii maanta ay ka dhacday doorashadu. Waa gartay, Cabdifataax, waxaad tagtay goobaha ay codbixintu ka dhacaysay ilaa iyo intii ay socotay doorashaduna, arrimahaas aad dad ugu howlaneed. Markaad aragtay dadka hadalhayntoodu, miyay u badan tahay in codadka ugu badan uu helayo ama uu noqon doono madaxweynaha hogaaminaya 5 sano soo socota dalkaasi Kenya? Suudaani, markii aan tegay goobaha maanta aan soo indhindheeyay ay ka socoto doorashada madaxtinimada dalkani kenya, khaasatan xaafadani Islii oo aan ku noolahay, dadku way ka gaabsanayeen inay kula wadaagaan qofka ay jecel yihiin ama mataqaana ay doonayaan inuu kusoo baxo doorashadan dalkani kenya, balse kama hor dhacayno innagu. Xataa waxaan sugaynaa natiijada la filayo in saacadaha ama maalmaha soo socda ay shaaciyaan guddiga doorashooyinka dalkani kenya, ayada ayaan ka wardhowraynaa, iyadoo la filayaba in saacadaha nagu soo aadan la shaaciyo natiijo horbaca oo ka turjumaysa golayaasha deegaanka iyo barasaabyada matalaya deegaanada dalkani kenya.
وأجرتي ورر أي شيء إن أي تلان سراكيل لغشكي إن أي ربان عضد إن سيجار يقول لي أحيانا ما ذا حدا كتر طمسة حيل كذا الكاس وقص الرئة كوا سوء قرتشوك تدو أي كك حيان قابي قاركون حسيد الله تحابي محاين كوجنا عبدت حرماس أن سوداري أنت سواء تشتا أن قد قدر شغين كايا بهر أشاعي أن حابين هور انت يسم بلابان دور الشدة ان اي رخصدين اما متقنا شقده كئريين الا سقال سرقال او كميدة ان اما لاش قينا يسي قدق الدورشوين كدل كان كينيا اريم اللحريرة ان اي لكل من نين كميدة برسابيه دا اما متقنا حلبان نذا كتسو ترتمي ديغان دورشوين كا سيدا عيل داس اي ديغان نكرو هرور كوغوشاقي ان قدق الدورشوين كا اي سقال كاس روح een ka eriye shaqada si ma taqana ay wax kameeyaan ama ma taqana een aysan uga dhalin doorashada wax rabshada ah ama wax musuqmaasuqa een suudaan sanadkan waxaad moodaa een doorashada dalka Kenya gudigeeda in ay saaid isku adkaynayaan oo isla maanta baxita waxa ay joojiyeen een deegaankaas aan ku sheegayay eeldaas oo rabshada arimo doorashada xageeda ay ka dhaceen hore waxay u joojiyeen arimo farsamo dhanka gudiga xagiisa deegaanka Mombasa iyo Nakuru iyo deegaanka kale gudiga doorashooyinka ayaa waxay cashir ka barteen doorashadii 2017 oo maxkamadda dalka Kenya ay dib ugu noqotay tirinta codadka een mataqana ay ku ilaashanayaan sharaftooda gudigu saas ayay mataqana u sameynayaan oo doorashada xitaa waxa lagu xakameynaya sanadkan qalab casri ah oo digital ah oo waxa doorashada lagu maamulaya kaamirooyin casri ah oo ma jiraan wakiiladii saas u badnay ee ima jiray goobaha doorashooyinka kadibna mataqana korjoogta ahaan u joogi jiray balse waxa bedelkay taas la keenay goobaha doorashooyinka qalabka digitalka ah ama kaamirooyinka casriga ah si mataqana ay lagu xakameeyo codadka ama mataqana loo yareeyo musuqmaasuqi ka dhalalaha doorashada waagartay marka aad iftaah waxaynu xusuusnaa 2017 iyo doorashadii kasii horeysay ba xilliga ay dhacayeen inay soo farageliyeen oo korjoogta ka ahaayeen dowladaha Mareykanka iyo xitaa xogayihii qaramada midoobay xilligii uu joogay Kofi Annan in ay dhaceen arrimo la aad ku aadan xogaynta iyo faragelinta ku aadan doorashooyinkaasi ma jirtaa cabsi iyo walwal ku aadan in ay soo noqoraan shaqooyinkii dhici jiray doorashooyinkii hore kale markay dhacaan in mataqana doorashada la filayo natiijadeeda in la shaaciyo maalmaha soo socda ee madaxtinimada dalkani Kenya rabshada ay ka dhashaan inay horta isku dayaan inay xakameeyaan ciidamada booliska iyo mataqana dawladda dalkani Kenya iyo maxkamadda dalkani Kenya balse hadii ay farahooda ka baxdo waxaa la saadaalinayaa ama warbaahinadu sheegayaan in saan wada ognahaba in 2017 ay soo farageliyeen dowladda Ingiriiska saasoo kale ayaa laga yaabaa in dowladaha Ingiriiska iyo Mareykan ay mataqaanaa soo farageliyaan haddii rabshada ay ka dhashaan doorashada maanta codeynteedu ay kusoo idlaatay dalkani Kenya balse waxaa la sheegayaa oo khubarada arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in doorashadani ay ka xasiloon tahay markii loo eego doorashooyinkii hore uga soo dhici jiray dalkani Kenya oo lama saadaalinayo in wax rabshada ay ka dhici doonaan walow aan weli lagu dhawaaqin natiijadii doorashada xitaa natiijo hordhaca maxaa iska bedelay ilaa iyo hadda intii soo gabagabo doorashada goobaha waxbarashada ganacsiga iyo isku socodka magaalada oo intooda badan aynu ognaa in ay xirnaayeen 24 saac ee lasoo dhaafay dib u socodkii ma bilowday mas-uuliyaha kada ayaa ku jira suudaani meelaha ugu daran oo mataqaana dadku ay ka cabsi qabaanba in rabshadu ay ka dhalato waa xaaladda haatan uu dalku ku jiro iyo natiijada la wada sugayo oo la fili waa oo la filayo in lagu qanci waayo iyo in lagu qanco marka lama dhihi karo ama mataqaana goobihii waxbarashada oo horta sidooda ayay u xiran yihiin ilaa xaaladda doorashada uu dalku ka bixayo balse suuqyada xaafadda islii oo daqiiqad ka hor inta aad ila soo xariirin aan la ku soo maray ayaa gabi ahaan bixiran magaalada ayaa haawanaysa shaqsi socda marmar dhidhiif ah marka aad ku dhex socoto suuqyada ayaad waxaa arkaysaa qof iyo labo dhammaan dadkii maanta codadka dhiibtay iyo kuwii maanta soo baxaba si ay u ogaadaan jawiga doorashada u qiimeeyaan ayaa guryahooda ku aruuray qof walibana wuxuu ka warsugayaa doorashada iyo natiijada ka dhala doonta iyadoo isha lagu wada hayo guddiga doorashooyinka dalkani Kenya ugu dambeyntii cabdifatax jamaal maxay bulshada kenya halkaasi ku sugan ay ka dhowr sugayaan iminka
waxay ka dhow sugayaan natiijada la filayo aan sida barasaabiyada iyo golaha deegaanka ee la filayo in awada saqda dhaxa lagu dhawaaqo sidoo kale waxay ka dhow sugayaan aan madaxweynaha ama ninka hoggaami doona dalkani Kenya 5 sano oo soo socota inagoo og suudaani in ay ku tartamayaan doorashada ama loolanka ugu xoogan u dhaxayo labada nin ee la kaliyeeyo William Ruto iyo Raila Odinga marka dadka Kenya ama shucuubta ku dhaqan dalkani Kenya ayaa maanta si nabad ah codadkooda ku soo dhiibtay marka xaafadooda ay joogaan waxayna ka dhow sugayaan natiijada iyo waxa falcelinta ka dhalan doonta codadkii ay maanta soo dhiibteen iyo cidda hoggaamin doonta 5 sano ee soo socota shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha